kulan waxaan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka ku soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah in soo cambaareen kala kulantay warkii xilka qaadista ee Al-Shabaab iyo xoga badan oo laga faafiyey hable xirnaan shirar oo lagu xiray magaalada Luusamareeb iyo xaaladda Luusamareeb oo kacsan. Muxuu salka ku hayaa dagaalka cusub ee Kenya iyo Soomaaliya? Miso damiin iyo shuruud ku sii deysay guddoomiyihii rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir? Dowladda federaalka oo dalabtay wadahadal ay la gasho caalamka kahor intaysan bixin ciidamada AMISO? Cabdikariim Xuseen guulida dowladda ku eedeeyay inay abaabul dagaalka wado gobolka Gado? Waxaa kaloo daawan doontaan dhowr been oo Trump sheegay oo bannaanka la soo dhigay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar kulifo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad. Halkan markeena wararkeena ku baahino, aynu ku bilaabmaynaysaa iyo cambaareen waxay kala kulantay warkii xilka qaadista Al-Shabaab. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa cambaareen waxay kala dulleceen hay-adda sirdoonka markii ay faafisay war ku saabsan xilka qaadista ay sameysay Al-Shabaab. Nisa ayaa 3 Febraayo 2020 waxay baahisay in abiirka Al-Shabaab Axmed Diiriye uu eryay mahadkaratay Bashiir Qoorgab, kana saaray golaha fulinta islamarkaana uu ka xayuubiyey jagooyin ahayeen. Sababtu waa inay ku taliyeen joojinta baygsiga dadka shacabka ee Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraal barta rasmiga ee Twitterka Nisa la soo dhigay. Dadka naqdiya arrinkan ayaa cogsanaya in hay-adda ay ku guuldareysatay soo bandhigista xogaha argixisada ee suurtagelin kara kahortagista qaraaxyada 10-aanka ruux lagu dilay caasimadda ka dhaca. Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan aqalka hoose waxa uu sheegay Nisa ay qaadatay kaalintii afhayeenka Al-Shabaab waxaana uu darasay inuu jiro qorshahaas oo sumcad loogu raadinayo Mahad iyo Bashiir. Waxaa laga yaabaa in qorshadaasoon oo labadaas dambiile waddada loogu sii xaarayo oo la rabo in lagu soo dhaweeyo Muqdisho, ayagoo laga dhigaya in damiirkooda iyo diintooda ay u diideen inay Al-Shabaab ka sii madahadaan, mararka qaarna ay dhici karto in xilal weyn loogu magacaabo Niso ay kaalmeeyaan. Taliya Fahad ayuu yidhi mudanaha muqaabaraadka Soomaaliya ayaa waxaa madax u ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Agaasimi, hore ee madaxtooyada iyo wariye kasoo shaqeeyay telefishinka laga leeyahay Qatar ee Aljasiira. Sanadkii 2019 Fahad oo filo Soomaaliya kula kulmay wariyaal waxa uu sheegay in Muqdisho ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo kasoo goostay Al-Shabaab, taasna ay yareysay qaraaxyada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo hogaamiya xisbigooda jira oo xusay in hay-adda ay u muuqato mid la tartamaysa warbaahinta ayaa baahintaas ku qeexay dhaqan dowladnimada ku dheela. Hay-adaha amniga waxaa la soo xigtay ama xogta way dusiyaan oo iyaga si toosa uma tabiyaan dhaqankan dowlad ku dheelka uu soo noqnoqday, waxaana tilmaamu yahay in wiilka korka ka wada haysta hay-adaha amniga uu weli moodo inuu Aljasiira u shaqeeya ayuu raaciyey. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya ayaa kusoo xiray amnigii iyo siyaasaddii oo dalka dhan waa breaking news buu noqday. Soomaaliya ee dhalintan dowlad ku dheelka ma ka wada qabanaa, ayuu yidhi. Si kastaba Nisa waxaa la rumaysan yahay intani markii xafiiska ay timid dowladda farmaajo ay si buuxda gacanta ugu gashay Qatar, isla markaana hoos u dhaceen saameyntii dalalka kale sida Maraykanka iyo hay-adihii kale ee muqaabaraadka adduunka ee la shaqeyn jiray hay-adda oo sugadii sirdoonka qaranka Nisa. Haddaba intaan wararka Nisa ka bixinna, xogal uu kalsoon yahay oo heshay warbaahinta waxay sheegaysaa in hay-addan oo sugadii sirdoonka qaranka Nisa ay damiin ku sii deysay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdillaahi Xasan. Axmed Cabdillaahi Xasan oo toon xiriir inuu la Al-Shabaab la leeyahay loo soo xiray 23 Janaayo 2020 ayaa la sii daayay dhowr maalmood kahor sida aynu xogta ku helnay. Axmed Cabdullaahi oo weli baaritaan uu ku socda ayaa shuruudaha lagu sii daayay waxaa ka mid ah inuu toddobaad kasta xarunta Nisa u yimaado waraysi iyo in damiinta dad lagu kalsoon yahay. Guddoomiye Axmed Cabdillaahi Xasan ee ku-xigeenkiisa ayaa la xiray toddobaad kadib markii 26 Janaayo 2020 ay baahisay warbaahinta in muddo 3 sano ah oo laisku haystay laiskuna marig waayay cidda noqonaysa guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka ay ugu dambeyn soo magacaabeen Al-Shabaab. Hay-adda Nisa ayaa 26 Janaayo sii deysay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Jimcaale, iyadoo la sheegay inaysan waxba loo haysan laguna waayay wax xiriir ah inuu la leeyahay Al-Shabaab siday ogaatay warbaahinta. Al-Shabaab ilaa iyo haatan ka hadal xariga xubnaan la toonsan yahay, hayeeshee waxay beenisay in kooxdaas uu ka tirsan yahay fanaan Abshir Gaarane oo sidoo kale Nisa ay u xirtay inuu Shabaab yahay. Hablo indha shareer watana waxaa lagu xiray magaalada Luusamareeb. Ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Luusamareeb ayaa saacadii la soo dhaafay xabsi ku taxaabay gabdho loo haysto inay wajiyada soo qarsadeen. Ciidamada dowladda ayaa gabdhahan ka dhex qabtay gudaha magaalada Luusamareeb xilli sida la sheegay ay xirnaayeen indha shareer. Ciidamada dowladda ayaa hablahaas u kaxiyay xarumaha ay ku leeyihiin magaalada Luusamareeb, mana jirto cid ka hadashay xariga hablahaas. Magaalada Luusamareeb ayaa indha shareerka loogu mamnuucay awaamir kale hore ka soo baxay aalusunada galmudug muddada ay sida buuxda ugu arimanayeen magaaladaas. Saraakiisha aalusuna ayaa
waxay xilligaas sheegeen talaabadaas ay tahay mid loogu hortagayo suurtagalnimada in loo adeegsado falilidii ku ah nabadgelyada magaalada. Macadda waxay ciidamada dowladda ka yeeli doonaan hablahan ay ku xireen magaalada Dhuusmareeb. Hablahan oo laba ah waxaa soo baxay warar sheegaya inay dhowaan ka yimaadeen magaalada Muqdisho. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli Axmed Cabdikaari qorqor madaxweynaha galmudug ee garabka dowladda uu saraakiisha ciidamada faray in laga wada shaqeeyo amniga. Waa markii ugu horeysa oo hablo lagu xiro nashareer ay wateen gudaha magaalada Dhuusmareeb, tani markii amniga magaaladaas ay la wareegeen ciidamada dowladda bishii Noofeembar ee sanadkii hore. Waxaa xusid mudan in lama amniga koonfur galbeed ee sanado ka hor nashareerka ka mamnuuceen in lagu dhex qaato magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, sidoo kalena hay-adaha nabadgelyada ee Jubbaland ayaa sidan oo kale u mamnuucay. Waxyaabaha salka ku haya dagaalka cusub ee Kenya iyo Soomaaliyana xoogga badan ayaa kasoo baxaya. Xaalad kale ayaa kasoo cusbunaatay oo ku aadan in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ka dhex dafatay marka loo eego arrimo muddooyinkii dambe jiray. War saxaafadeedkii shalay kasoo baxay wasaaradda warfaafinta dhaqankii dalxiiska ayaa la tilmaamayaa in dowladda Kenya ay aad kaga carootay. Qoraalka nuqul ka mid ah warbaahintii aragtay waxay muujinaysay sida Soomaaliya ay ugu xun tahay faragelinta qaawan ee amniga iyo midda siyaasadeed ee Kenya ay ku hayso Soomaaliya. Waxay taasi si toos loo caddeen waxyaabaha ay ka carootay dowladda Kenya ee ay ka tamanayso Soomaaliya, balse waxaa laga digay oo waraaqdaas ku xusnaa in la joojiyo. Malaha Kenya waa is ogtahay waxa laga hadlayo oo ay ka carootay. Qaybta dambe qoraalkii shale waxaa lagu sheegay in Kenya loo soo bandhigay inay ku adkaysato daris wanaaga kala dhexeeya Soomaaliya si maldahan. Dowladda waxay sheegtay inay tallaabo qaadi doonto. Waxaa la tilmaamayaa in madaxda ugu sareysa ee dowladda Kenya sida madaxweyne Uhuru Kenyatta, wasiirka arrimaha dibadda Michelle Omowa, wasiirka difaaca Monica Juma iyo xubno kale oo taliska guud ee ciidanka ay kulan degdeg ah ka yeesheen arrintaas. Ila lagu kalsoon yahay waxay inoo sheegayaan warkan uu daba socda dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Cabdirashiid Jiran ee wasiirka amniga uu ka wado xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyo inuu Kenya garab ka haysto, taasoo fila Soomaaliya ka carootay. Mar kale ayay Muqdisho kala dhexgelaysaa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya xiriirkii ka dhexeeyo 14-kii bishii Noofeembar 2019 heshiis lagu gaaray, waxaana la rumaysan yahay in xaaladdu hadda ay sii xumaanayso. Kulankan sidoo kale waxaa la tilmaamayaa wararka qaarna ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madow uu ka qaybgalay. Lama ogo sababaha keenay in kulan madaxda Kenya ay ku shirayaan uu Axmed Madow kulankaas uu kaga qaybgalo. Axmed Maxamed Islaam Maxamed Madowe waa saaxiibka ugu dhow ee Kenya ay ku leedahay Soomaaliya, waana ninka ugu fiican ay u arkaan inuu yahay saaxiibkooda soo jireenka u noqon kara siyaasadooda ee Soomaaliya. Cabdikariin Xuseen Guleedna waxa dowladda ku eedeeyay abaabul dagaal inay ka wada gado. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa madaxda dowladda waxa uu ku dhaliilay ciidamada faraha badan oo ay kusii daabulaysa degmooyin ka tirsan gobolka Gado. Guleed ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa Facebook, waxa uu ku sheegay inay aan daro tahay in dowladda Soomaaliya halka ay dagaal la geli lahayd Al-Shabaab inay dagaal sokeeye ka abaabusho gobolka Gado. Waa ayaan daro in dowladda Soomaaliyeed halkii laga sugayay inay awood ciidan ay ka heyso ay abaabushoon u diyaariso dhankaas iyo la dagaalanka kooxaha nabaadiidka Al-Shabaab oo ay abaabuli guluf dagaal ka wada degmooyin ka tirsan gobolka Gado si ay ugu xoog bixiso gacan ku haynta maamulka Jubbaland, ayuu yiri Cabdikariin Xuseen Guleed. Waxa uu sheegay Cabdikariin Guleed in tallaabada ay dowladda Soomaaliya ee ciidamada ugu daabulayso gobolka Gado aysan ahayn mid laga filayay, isla markaana taasi ay tahay arrin abuureysa colaad iyo iskahorkeyn bulsho, fursadna siinaysa Al-Shabaab. Ugu dambeyn waxaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay joojiso abaabulka ay ka wada degmooyinka gobolka Gado, islamarkaana wixii isgarin waa ah ee kala dhexeeya maamulka Jubbaland ku xaliso wadahadal la isfaham. Haddaba dowladda waxaan usoo jeedinayaa in arrinkaasi ay joojiso wixii is-afgaran waana ee kala dhexeeya maamulka Jubbaland ay ku xaliso wadahadal isfaham waa, halka xoogii xoolo iyo wiil lagu khasaarin lahaa dagaal laxeedkan aana loo wajaho awood ciidan iyo cudud dagaal ka dhana Al-Shabaab. Siyaasiyiin badan ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku dhaliileen abaabulka ay ka wada gobolka Gado ee ciidamaha faraha badan oo ay geysayada wasaaradda amniga Soomaaliya weli aysan faahfaahin sababta ciidamada loogu daabulayo gobolkaas. Ugu dambeyntiina madaxweyne Trump wuxuu soo jeediyay khudbadiisii saddexaad ee sanadlahayd, taasoo uu ka hor akhriyay labada aqal ee baarlamaanka Mareykanka, waxaana uu ka hadlay waxa ugu yeeray natiijooyin cajiiba oo ku saabsan dib ugu soo noqoshada wanaagii Mareykanka intii isaga xilka madaxtinimo u hayay. Waxaana uu sheegay dhowr qodob oo la xidhiidha arrimaha uu qabsamay xilliga uu xafiiska jooga laga bilaabo shaqooyinkii loo abuuray bulshada, adeegyada caafimaad, ilaa arrimaha ku qotoma dadka soo galootiga ee sharci darrada ku taga waddankaas. Waxaan abuurnay 7 milyan oo shaqo, tirada shaqo la'aantuna waxay gaartay heerkii ugu hooseeyay muddo qarni barkiis. Tani iyo markii uu Trump xilka la wareegay bishii Janaayo 2017, ku dhawaad 6.7 milyan oo shaqooyin cusub ayaa la abuuray, laakiin shaqooyinkan waxay ku sii socdeen bil kasta. Tani iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2017, xilligaasoo Mareykanku madaxweyne uu ka ahaa Obama. Waxyaabaha kale uu ka hadlay tirada dadka shaqo la'aanta ee kasoo jeeda Mareykanka madow, Mareykankana ku hadla afka Isbaanishka, Mareykanka asalkoodu yahay qaaradda Eeshiya, waxay gaartay hoos u dhicii ugu yaraaya taariikhda lagu arko. Tirada shaqo la'aanta ee dadka madowga iyo kuwa ku hadla luuqadaha Isbaanishka waxay gaartay 5.5 boqolkiiba 3.9 boqolkiiba, sida isagu uu xigaan.
xidiga ama xadiga shaqo la'aanta ee labada qowmiyadood wuxuu si tartiib sare ugu kacay tan iyo bishii September. Hadda waa 5.9 oo ah Mareykanka madow, 4.2 oo ah Mareykanka ku hadla luuqadda Isbaanishka. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu ballanqaad adag u sameeyey qoysaska Mareykanka, waxaana uu sheegay inuu ilaalin doono adeegyada caafimaad. Arrintani run ma aha. Mr. Trump waxaa laga yaabaa inuu ballanqaad sameeyo, laakiin ballanqaadkiisu ma ahayn sida uu sheegay uu ku qotomay adeegyada loogu talagalay bukaanada ee xaaladooda caafimaad daro sii liidatay inta aysan caymiska gelin koor. Waxaa lagu soo daray barnaamijka caafimaad ee uu la yimid madaxweyne Obama. Waa been kale oo lagu qabtay Obama. Sheegashooyinkiisa waxaa ka mid ah in sanadkii lasoo dhaafay markii uu guuleystay muddo 11 sano ah uu aada hoos ugu dhacay qiimaha dawooyinka ay dhakhaatiirtu soo qoraan. Ilaa bishii May 2019 qiimaha celceliska oo bishiiba lagu bixiyo dawooyinka lasoo qoro waa hoos ugu dhacay 0.2% sida laga soo xigtay waaxda dariisa ama darsista xogta adeegyada loo isticmaalo Mareykanka. Waxyaabaha kale uu sheegtay tirada dadka sharci darada, madaxweyne Trump wuxuu qodobkan uga hadlay dadka qaxootiga sida sharci darada ugu gudba xadka u dhexeeya Mareykanka iyo Mexico, waxaana ku xusan waqtiyada uu sida gaarka ugu xusay midkiiba sanadkii 2019. Ka tallaabista xuduudda waxaa lagu xisaabaa dadka ay qabtaan ciidamada Mareykanka xilli isku dayaan inay Mareykanka ugu tallaabaan si sharci darro ah. Dadka la qabto waxay hoos u dhaceen 75% tan iyo bishii May, iyadoo xilligaas in ka badan 130,000 oo ruux lagu qabtay xadka dhinaca koonfureed. Guddaan daawadayaal, waa nagiinta warkeed kala socoteen xulashada wararka nabadgelyo.